xaaladda dalka Itoobiya ayaa maraysa meel xaas-xaasi ah, waxaana halkaasi ka socda dagaal u dhexeeya dowladda dalkaasi Itoobiya iyo maamulka haya talada gobolka Tigrayga ee TPLF. Waxaa adag in la helo xogta dhabta ah ee dagaalka iyo inta ay gaarsiisan tahay tirada dadka ku naf waayey, maadaama halkaasi ay ka go'an tahay isgaarsiinta ayna adag tahay in la helo xogta rasmiga. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, sidoo kalena ah guddoomiyaha guud ee Midowga Afrika, Cyril Ramaphosa, ayaa dhowaan magacaabay ergo wada hadallo ka dhex bilowda dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya iyo maamulka gobolka Tigrayga ee fadhigiisu yahay magaalada Maqale, oo ah goobta ugu muhiimsan ee Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu siinaya ahmiyadda koowaad si uu gacanta ugu dhigo. Guddigan ayaa wajahaya cadaadis ay adag tahay inay ka gudbaan kadib markii dowladda Itoobiya ay sheegtay in ergadani aan loo ogolaan doonin in ay tagaan gobolka Tigrayga, taas oo caqabad kale ku noqon karta ergada doonaysa in ay waanwaan ka dhex bilowdo dowladda dalkaasi iyo maamulka gobolkaasi. Afayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa ugu baaqay shacabka ku nool caasimadda Makale in ay ka baxaan magaalada si ay ugu fududaato in ay la dagaalamaan ciidamada TPLF. Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay in waqtigu gabaabsi yahay maadaama lagu dhow yahay xilligii loo qabtay madaxda TPLF inay isku soo dhiibaan, kuwaasi oo haddan gacanta ku haya dhulka buuraleyda ah ee ku yaala gobolkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha gobolka Tigrayga Debretsion Gebre Michael ayaa sheegay in shacabkiisa ay door bidayaan in ay dhintaan intii ay isu dhiibi lahaayeen maamulka Abiy Ahmed Cali. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in guulo ay ka gaartay dagaalka, isla markaana ay ku sii siqayaan caasimadda gobolkaasi. Itoobiya waxaa sidoo kale ay sheegtay in ay iska ilaalinaysa in lagu dul dagaalamo nus milyanka qof ee ku nool caasimadda gobolkaasi Tigrayga, iyada oo aysan weli jirin ila madax bannaan oo xaqiijinaya iyo xoogaha rasmiga ah ee ku saabsan dagaalka ka socda haddana labada dhinac ee uu dagaalku dhex marayo. Waxa ay warbaahinadooda ka baahiyeen dacaayada dagaalka salka ku haya oo midba midka kale uu guulo ka sheeganayo. In ka badan 40,000 oo qof oo dagaalkaasi ka soo baxay ayaa gaaray dalka Suudaan oo Itoobiya daris la iyaga oo halkaasi ku noqday qaxooti. Golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa maanta kulan gaara ka yeelanaya colaadda ka taagan gobolkani. Kulanka golaha ammaanka ayaa imaanaya xilli dowladda Itoobiya ay sheegtay inay isku diyaarinayso sidii taangiyada dagaalka loogu weerari lahaa caasimadda Maqale, oo ah meesha fadhiisinka u ah madaxda ugu sarreysa maamulka TPLF. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed waxa uu TPLF ugu baaqay in 3 maalmood oo 4 ku eg in si nabada ay dowladda isugu soo dhiibaan, isaga oo sheegay in ay ciidamadiisu magaalada Maqale ay hareereeyeen ayna dhici karto wejiga 3-aad ee ugu dambeeya ee dagaalka inuu bilowdo. Abiy waxa uu hoggaanka Tigrayga u sheegay in la marayo meel aan laga noqon karin, isla markaana ka laabasha lahayn. Dhanka kale, xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ayaa amar ku bixiyey in la soo xiro 167 qof oo lala xiriirinaya dagaalka ka taagan gobolkaasi Tigrayga. Bayaan ka soo baxay xeer ilaaliyaha guud ayaa lagu sheegay in TPLF ay wadaan dembi halis ah sida ku xusan sharciga la dagaalanka dembiyada ee dalkaasi. Waxa uu sheegay in weerarka lagu qaaday ciidamada xoogga dalka uu ahaa tallaabo dembi ah oo la doonayo in lagu wiiqo awoodda difaaca ee dowladda dalka Itoobiya. Xeerlaaliyaha guud ee dowladda federaalka Itoobiya Gideon wuxuu ku tilmaamay gantaaladii lagu garaacay gobolka Axmaarada inay ahaayeen falal argagixiso. Dhankiisa, hogaamiyaha TPLF waxa uu sheegay in shacabkiisu ayna diyaar u ahayn in ay isdhiibaan. Waxa uu sheegay in xuquuqdooda ay u dagaalami doonaan tan iyo marka ugu dambeysa. Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa faray maamulka TPLF iyo ciidamada hubaysan ee ay gacanta ku hayaan inay isu soo dhiibaan ciidamada qaranka, asaga oo shacabka deegaanka Tigraygana ugu baaqay inay taageeraan ciidamada difaaca qaranka ee soo celinaya nabadda iyo kala dambeynta sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in dagaalku uu maraya meel aan laga laaban karin, isla markaana dowladdiisu ay qaadayso tallaabo walba oo lagu soo celinayo xasiloonida iyo nabadda gobolka. Dowladda Itoobiya waxay dadaal xoogan ay ku bixinaysaa in beesha caalamka ay ka dhaadhiciso in dagaalku yahay mid nabadda iyo kala dambeynta gobolka lagu soo celinayo. Waxay dadaal diblomaasiyadeed ku bixisay in dalalka gobolku aysan cambaaraynin dagaalka lagula jiro maamulka Tigrayga, iyada oo inta badan aad moodo in arrinkaasi uu hirgalay sidii Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu qorsheeyey. Madaxweynaha deegaanka Tigrayga Debretsion Gebre Michael waxa uu khudbad laga sii daayay warbaahinta afka Tigrayga ku hadasha uu ku eedeeyey dowladda Eritrea inay qayb ka tahay duulaanka lagu soo qaaday shacabka Tigrayga, balse taasi marka laga yimaado eediisa ma jirto cid caddayn saxa u haysa in Eritrea ay qayb ka tahay dagaalkan iyo in kale. Dagaalka ayaa
maalinba maalinka ay ka dambeysay waxa uu sii galayaa jawi adag iyada oo aan la saadaalin karin halka ay ku dambeyn doonto xaaladda gobolkaasi. Yuusuf Gaas, warbaahinta Kulmiye.